munaasabadda 18ka May ayaa sanad kasta lagu xusaa Soomaaliland iyo waliba qaar ka mid ah wadamada caalamku ay ku nool yihiin jahliyadaha u dhashay dalka Soomaaliland. Munaasabadda 18ka May ayaa maanta lagu xusay, waxaana munaasabadaasi lagu qabtay xarunta Meesham Sariir ee magaalada Hargeysa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada, qaar ka mid ah mujaahidiinta SNM. Intii ay munaasabadaasi socotay ayaa waxaa hadalkaysa kala daba qaatay badi mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, oo iyagu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay maalinta 18ka May oo sanad kasta lagu xuso guud ahaanba Soomaaliland. Iyagoo munaasabadaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa dhibaatooyinka xasaasiga ah haysta waxaa ka mid ah ku maxamuusan ka warramayo waxtarkeena caafimaadkeena. Cid ma maqan weliba inta qaradadaanu fadhiya haddii ka soo duubtay oo aad u dalka maanta ay u badan yihiin. Dee dadka qaarna xoogay u tarayay, qaarna caaqay. Dee markaa ragga ciradada hadda kii soo maray ee wixii berigii dhirtii ka dalbaday oo dhalinyaraa wixii loo soo jiray waxaa laga rabaa inay qoraan talooyinkii iyo waxay la tahay ee dadka lagu horumarinayo. Ya abshiro kale waa inuu macalimay lahaa malaha garana galaha uu intaana kadib loo ku looa intaasoo sanaada maanta waxaa loo baahan yahay waxa kugu jira lato dadkeenu waxaa lagu talaya ama duuba maanta adigaoo xataa fikiir waa dhibaato garaasta inaga baxaa dadku waa inuu doonin inaan cidama haysaan mujiso aanu ku hagaagsan. Waxaan u baahanahay inaynu wax badan ka hor isu dhigno oo dhibaatooyinkeena soo ugu baxay ka warran. Halka loo ilaalin hadda waa meel lagu rakro ee dalka waa badan. Taana odayaasha odayaha marka ay halkan ama taariikh ama barnaamijyo soo galaan dhulka ay taariikhdu nooga sheekeynayay taariikho badan waxaa nooga sheekeynayay dadkii ka horreeyay, laakiin waxaa nagu yar qoraalku ay nagu yar kutaas taankii sheegay qoraalka ugu horeeyo oo wixii la qabtay oo dhan marka laga shakeeyo haddii aan laga hagsan wax fikradaa laga hagsan markaa waxaa waxba kuma jiraan ma noqonaysa maalmaalinba waxaa kolay mataan cabsigay weeyaan marmarba aan waxkeena warastaa dabeedna waxaa weliga muqadba iu sheegaa in dabaaltina sidoo mid baa tifaa laga yaabaa mid walba xaq u hayaa waa hadal u baa la wadaa, laakiin waxaan jirin wax la qoran jirin anugu nin baan la arkay dadka wax qorana oo aadan walba aan ku taageeraa waa ninka la ilaha Cali Cabdicumar ilaah oo isagu u badan taariikhda inuu xooga saaray taariikhda maxay ahday mar walba taariikh qoro ninkaana waan hormarinay oo weliba wuxuu jecel yahay in dad badan taariikhdooda wax ka qoro. In markaa waxaa maran lahaa in taariikhda laba dhiman ee maalinba qola baxayso ee aanu hagin aanu cedahayn in maxaa aday bal roog laga tumo oo qofku mataao qoraal naftiisaa sameeyo kole qaar badana sameeyo way jiraan taariikhdaas ayaa maran lahaa xoogka hala saaro xamse jaamac xuseen xamsa wowo star tv magaalada hargeysa.